ayuu haleenaya maalif caynaya oo u kala tirinaya, wuxuu caynaya daarood oo dhan, wuxuu caynaya hawi oo dhan, wuxuu caynaya qolo kasta, wuxuuna u caynaya Soomaaliya inay midowdaan, Soomaaliya inay midoobaan buu caynaya, wuxuu kala jeeday Soomaaliya inay isdhaafaan. Maantayto waan ka xunnahay, wallaahi aniga suxun bay ii gubaysaa, because anigu isaaq baan dhalay, caruurtaydu waa isaaq, waa reer isaaq, waa reer Soomaaliland. That's bad. Ilmahayagii iyo mustaqbalkayagii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee isdhexgashay ee meel walba maanta ta gabdhaha isaaq 11 qabiil ayaa qaba oo Soomaalida kala ah. Gabdhaha Soomaaliland waxay haystaan 100 ciyaar oo Soomaalida kala ah. Wiilasha isaaq waxay qabaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Maanta waxyaabaha aad samaynaysaan gun baa noqoteen. Gun baa noqoteen. I'm sorry to say that, dumaashayaashay. Laakiin gun baa noqoteen. Gumbaa noqoteen gobonimaa laydinku yaqaanay reer shaqa saxaaq waxaa lagu yaqaanay sharaf, waxaa lagu yaqaanay sooriyo, waxaa lagu yaqaanay sharaf. Isaaq waxay ku nool yihiin Jubbaland, isaaq waxay ku nool yihiin Puntland, isaaq waxay ku nool yihiin everywhere Xamarland, xataa meel kastoo Soomaaliyeed ayay ku nool yihiin. Lamana taarta, lamana dilo, lamana waxeeyo, waxna laguma sameeyo. Fawaaxisha ayay noo tahay maantayto inuu all the way United States of America intuu ka tago asagoo heli kara Jubbaland inuu tago, asagoo heli kara Xamar inuu tago, asagoo heli kara inuu tago maxay haytay Puntland, asagoo heli kara everywhere inuu tago, inuu maanta yiraahdo waxaan u tagayaa walaalahay Soomaaliland dhulkii maxaytay waqooyi iyo walaalahay baan rabaa inaan soo arko, inuu maanta intuu dhaho maxaytay Nimcaan Hillaaco fanaankii Soomaali ugu weynaa ee sharafta lagu yaqaanay ee wanaagga lagu yaqaanay ee reerkii wadaninimada ummadda Soomaaliyeed ay caanka ku ahaa ay dhaleen, inkastoo kuwa ka mid ay yihiin kuwa maanta maxayta Cabdiraxmaan wiilkii Hillaac ahaa qolo ka mid ah, inkastoo ay tahay qabiilkiisa kuwa oo raadinayo oo maxayta xabsiga la raadinayo, haddana Soomaali reer waqooyi tan laguma aqoonin, Soomaali reer waqooyi tan laguma aqoonin. Sharaf darra baan meel kasta maxayta waa nagu ceebayseen, waa ceeb fawaaxisho. Waa idinku faraxnay markii hore, sharaf baad ga aadeen. Dhalinyaradii baa isu soo baxday, dhalinyaradiisu la hadlayay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa isku mid, shicibku waa isku mid, walaalo wada dhashaan nahay. Anigu reer Puntland baan ahay, reer Soomaaliland baan ahay, reer Jubbaland baan ahay, reer Xamarland baan ahay. Ilmahayguna waxa weeyaan jar xajis, ma fahanteen? Aawe, dadkii gobonimada lagu yaqaanay iyo sharafta, sidee maanta nin dhan oo idinkaga soo safray adduunyada dabadeeda oo maanta gurigiinii hooygiinii kugu imaaday oo gurigiinii kugu imaaday, sideeba ayaad u dishaan? Sideebaad u dhibaataysaan? Sideebaad sidaad ku samaysaan ugu samaysaan? I'm really sorry, wallahi wa billahi I'm really sorry. I don't know waxa ku dhacay reerkii sharafta lagu yaqaanay. I don't know waxa ku dhacay ummaddii Soomaaliyeed ee dhiigga lahayd ee dadnimada lahayd ee waqooyi. Waxa ku dhacay garan mayo. Balaayo kale la wareegtay, waddankii balaayo kale qaadatay, maaha dadkii la yaqaanay, dadkii sharafta lahaa ee maxayta gobonimada lahaa ee qiimaha lahaa.